kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen nabadoonada dhalinyarada iyo haweenka beesha qubaysa ee degta deegaanada Galmudug ayaa waxay kaga hadleen xariga ay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo magaalada Gaalkacyo lagu geystay nabadoona Maxamed Deeq Salaad Cilmi oo ay sheegeen inuu u xiran yahay maamulka degmada Gaalkacyo. Waxgaradka ku shiray magaalada Muqdisho ayaa cod dheer ku sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah loo sii daayo nabadoonka. Xariga nabadoonka ayay ku tilmaameen dulmi loo geystay beesha qubaysa ee ku abtirsata beelweynta dareeda. Aniga waxaan doonaynaa nin la yidhaahdo Maxamed Salaad Cilmi oo xaqiisii lagu haysto, oo aan qof aan cabsi baan jirin, cid waxaan jirin looga baqayo, cid waxaan jirin gardaraysan karta. Waxaan rabnaa oo doonaynaa oo ka doonaynaa degmada maamulka Galmudug ee uu haya ninka la yiraahdo Jamaal Adala. Anigu hadal kale gelmay, waxaan ka rabaa ninka la yiraahdo Maxamed Salaad maxkamadda la geeyey. Maxamed Salaad maxkamadda la geeyey assaulted, markii assaulted la yiri shalay galabna waa la soo celiyay. Yahay anigoo ku hadlayo aqoonyahanada beesha qubays, anoo ku hadlayo waxaan leeyahay aan cabasho u direynaa wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, waxaan cabasho u direynaa oo ku xiga madaxweynaha Galmudug, asigana waxaan leenahay cabashada u direynaa wixii daneenaya danaha gobolka Mudug ama maamulka Mudug. Waxaan ka codsanaynaa inay nala arkaan ama ay codkeena ama si dheer aan u jeedino ama si gaaban aan u jeedino in aan dulmi nalagu hayo. Eedayn dusha kaga tuuraya oo aan si mar koowaad, marka labaad waxaan eedayn dusha ka tuurayaa maamulka Galmudug qaasatan degmada Gaalkacyo oo si xaq darro ah ku haysta Maxamed Salaad Cilmi, isagoo aan wax dambiya u leeyahay aanay jirin, oo ka hadlay xuquuqda dadkiisa u doodaya. Markaas sidaad u hadli kartaa lagu haysto? Mar labaad iyo mar saddexaad baan eedaynaya. Waxaana ka codsanayaa inay si degdeg ah u soo daayaan, xornimadiisana u siiyaan. Dalka waxbaan ku leenahay, deegaanka waxbaan ku leenahay, xuquuqda waxbaan ku leenahay. Waxaanu rabnaa arrintaasi haddayna qabatana in nala soo qabasiyo, haddaysan qaban in nalaga soo mago. Waan cid walba oo meeshaa degeena waan isnaqaanaa, waan isoognahay. Yacnii in anaa isteeshinkiila waa kuu xiraya, anaa xabiskiigilo waa kugu xiraya, anaa ciidankiilo waa kugu xiraya. Waxaanu ognahay oo la soconnaa maxkamaddu shalay intii la sii daayay ninkaas in la yidhi dambigiisi ha lagu soo cadeeyo ciddii kulahay daaha gadaashiisa fadhiisanine. Ninkii sameeyey oo joogay maxkamadda in laga qaaday oo degdeg cid kale loogu dhiibtay si annaga nool kugu caburiyo. Walaal baana nama qabato, waxa ay nagu sameeyeen mana qabato, mana qaadan doono. Waxaan rabnaa marka in arrinkaas maxaa tirahday si degdega jawaab aan uga helno ka maamul ahaan iyo ka beel ahaanba inaan jawaab degdega ka helno. Helana xorriyadii Maxamed Salaad Cilmi, nabadoon Maxamed Salaad Cilmi inaan helno baan u baahanna. Ta kale waxaan rabaa aniga ku hadlaya kii beesha iyo keygaba, waxaan rabnaa wax la taaban karo inay miiska soo saaraan. Wax la taaban karo waa ku xilaya qodobka, wax la taaban karo inay miiska soo saaraan. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan baaqa beesha. Nabadoon Maxamed Salaad ee xiran waxaa loogu hanjabay in la dili doono. Ragga u hanjabayna waxay kala yihiin: kow, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan; labo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ninka la yiraahdo Qoodaar; waxaa ka mid ah guddoomiye Khaliif Ciise Cigaal iyo Cabdirasaaq Ciise Yuusuf. Waxaa intaa dheer, beesha qubays waxay haddaba codsanaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo daayo nabadoon Maxamed Salaad ee sida sharci darrada ku xiran. Beesha qubays ma aha beel la garan waayey awooddeeda, sharafkeeda iyo qayimkeedaba. Waxaase beeshu ay dhowraysaa nidaamka iyo sharciga dalka u yaalla, gaar ahaan kan u yaalla Galmudug. Sidaa darteed, beeshu
culayska waa laga badiyay hadii culayskan ku sii socdo lagama fursan doono in wax walba beesha ay ka yimaadaan maadaama dhibaato culus muddo dheer lagu hayo haddana nabadoonkooda uu xiran yahay balse waxaan ka warsugaynaa madaxda sare ee galmudug waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan codsi u jeedinaynaa madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka galmudug in dhibaatadan lagu hayo beesha qubays ee deggan gobolka mudug dhibaatada lagu hayo laga daayo ayna wax ka qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badanna loo daayo nabadoon maxamed salaad wabilaahi towfiq zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laage fursada ee goolato shay kbeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami